السلام عليكم أصحاب السود دوادا مدحوين ترامب waxaan ognahay markii Venezuela uu ka soo farxashay 6 maalmood ka hor waa kii hanjabaado kala duwan u jeedinayay Iran wadanka Colombia Cuba iyo waliba Greenland oo jasiirada yar ah oo wadanka Denmark ay iska leeyihiin marka continent ama qaarad ahaan la yiraahdo North America ayaa inay ka tirsan tahay qoran tahay laakiin waxay hoos tagtaa boqortooyada Denmark marka maanta marow aqalka cad kula kulmayay madaxda shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee Mareykanka si ay shidaalka wadanka Venezuela ay u soo saaraan ayaa madaxweynaha waxa su'aalo laga weydiiyay arinta Greenland madaxweynuhu marka wuxuu yiri waxa maalmahan soo baxaysay in Mareykanku uu doonayo inuu iibsado hadda gobolka Alaska kale waxaan ognahay Ruushka inuu ka iibsaday marka warar waxa soo baxaya Mareykanku waxa uu doonayaa inuu Denmark ka iibsado in jasiiradaasi amaba Greenland oo ah meel yar oo buuraley ah baraf badan leh inta badan aad u qabow laakiin macdan fara badan ayaa ku jirta istaraatiijig ahaana waa meel dhinaca militariga aad ugu roon marka Trump waxa uu yiri mar la weydiyo leeyahay bar Greenland arinteedana ka waran hadda diyaar u miyay horta inaan lacag dhinaca wada hadalka iibsasho kala hadla ayuu yiri laakiin waxa uu yiri either way hadii ay jecel yihiin Denmark iyo hadii aysan jeclaynba Greenland waan la wareegaynaa marka madaxweyne Trump waxa uu yiri hadii anagu aanan la wareegin waxa la wareegaya Shiinaha ama Ruushka mana doonayno Shiinaha iyo Ruushka inay dariskeen ay noqdaan marka waxa uu yiri wada si fudud arintan ku dhameeyno laakiin hadii kale waxa uu yiri the hard way ayaan ku sameeynaa macnaha waxay tahay hadii wada hadal aysan ogolayn xog ayaan kula wareegaynaa sida madaxweynaha hadalkiisa laga dhadhansanayay sidoo kale waxa uu bashaki gelinayaa lahaanshaha dhulkaasi Greenland ay ku taalo in boqortooyada Denmark ay leedahay waxa uu yiri 500 sano ka hor hadii markab dad saaran yihiin oo meeshaasi yimid macnaheedu ma ahan inay dhulka leeyihiin waxa uu yiri anagaba maraakiibteenu halkaasi waa ay tagaan sidaas darteed waxa uu yiri arintan aan wada hadal ku dhameeyno maxaa yeelay waxa uu yiri haddaba Ruushka iyo Shiinaha maraakiibtooda wax burburiye ayaana goobtaasi ka fogeyn marka anagana ammaankeena qaranka ayaan ugu baahanahay Greenland sidaas darteed waxa uu sheegay in Greenland aw Mareykanku uu la wareegi doono marka sida madaxweyne Trump ka muuqata waxa uu leeyahay easy way hadii ay iga diidaan sida fudud oo wada hadalka ah waxaan ku qaadanayaa si xooga Trump hadda xitaa maanta Iran ayuu u digay mudaharaadyo ayaa ka socdo oo dawladda Iran wuxuu yiri haday bilaabaan xabada inay ku ridaan dadka mudaharaadka sameynaya annaguna xabada ayaan soo rideynaa ha ogaado marka shirkadaha shidaalka waaweyn madaxdooda markii maanta xitaa aqalka cad uu kula kulmayay waxay shaki ka muujiyeen in dib ugu laabashada shirkadahan wadankaasi Venezuela maxaa yeelay waxay yiraahdeen laba mar ayaa hadda ka hor intaan maal gelinay xitaa qalabkeennii lala wareegay Trump waxa uu ballan qaaday ammaankiina Mareykanka iyo waliba mas'uuliyiinta sida kumeel gaarka u haya Venezuela oo inaguna aan maamulayno ayaa la socon doona laakiin shirkadaha waxa ka muuqatay in ay wali shaki weyn gelinayaan in ay maal gashtaan waxa uu yiri 100 bilyan ayaa lagu maal gelin doonaa sidii shidaalkaasi loo soo saari lahaa wadanka Venezuela shidaalka ugu badan ee kaydka ayaa ku jira ilaa 300 bilyan oo fuusto oo shidaal ciiriin ah marka arintaasina wali shaki weyn ayaa ka taagan walow hadda Trump uu leeyahay inaga ayaa maamulna Venezuela waxa sidoo kale madaxda sida kumeel gaarka xilka u haya waxa uu yiri anaga ayay naga dambeeyaan bal Trump oo arrimahaasi in Greenland ka hadlayay muxuu yiri bal wax yar ila daawada I'm not talking about money for Greenland yet. I might talk about that. But right now, we are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor. I would like to make a deal, the easy way, but if we don't do it the easy way, we're going to do it the hard way. And by the way, I'm a fan of Denmark too, I have to tell you, and they've been very nice to me. I'm a big fan, but the fact that they had a boat land there 500 years ago doesn't mean that they own the land. I'm sure we had lots of boats go there also. But we need that because if you take a look outside of Greenland right now, there are Russian destroyers, there are Chinese destroyers and bigger. There are Russian submarines all over the place. We're not going to have Russia or China occupy Greenland, and that's what they're going to do if we don't. So we're going to be doing something with Greenland, either the nice way or the more difficult way. marka madaxweyne Trump sida hadalkiisa laga dhadhaysanayo macnaheedu waxay tahay in wax sharci caalami la yiraahdo aysan jirin hadda iyo xoog badan caalamka ayaa shaqeynaysa waxaan arkay xitaa dawladda Mareykanka shalay inay dhahaysay ilaa iyo 66 urur oo caalami ah
ayaan gabi ahaanba isaga baxayna marka wax sharciga aan u hoggaansamayna ma jirto waay xitaa taageerayaashiisa maaga waxay leeyihiin sharciga duurka ayaa shaqaynaya hadda sharciga waa jungle law wax kaloo sharciyahoo shaqaynaya ma jiraan marka yaa xoog badan hadda ayay adduunyadii ay ku soo ururtay arrintaas waan arki doonaa Greenland halka ay ku dhamaato Trump loo yahay ida easy way inaan ku dhamayno or the hard way inaan ku dhamayno maxaa yeelay wuxuu yiri waan u baahanahay ilaa Greenland inaan helno sabab la xiriira ammaankeena qaranka